مشروعنا هو مشروع لبعض تولد شري أنا رجع حتى قلنا وأنا مشروع مهمة كاسوا قري مرتيد وككوبان إلا الله بيه طبعا مخسن الله واحد في سيط هاي الوش قيو هل كان واحد ويان برتن كا دقمد السيلع وحي سرك هاي منايا يوحي هوس كاي منايا برتن كي قويان وأنا ميل مهمة isu socodka een muxuu aha gawaarida halka inay ku nastaan oo marti ahaan ay u galaan meel shirarka lagu qabto meel tuulada jira nasiib ahaan waxa uu heshay maanta labada mashruuc ee la dhagax dhigayo oo mashruucani aad iyo aad idinku muhiim yahay idinkuna waxa la rabaa in dawladda la shaqeeyaan garab gashaan ilaashataan wax kasto ahantii ama guuraanana waxa uu dan u yahay dadka halkan degan ayuu muhiim yahay waxaan ku suganahay magaalada Jidhi ee bartamaha gobolka Saylac iyo degmada Saylacba sidaan filayay waxaan joognaa goobta kala badda degmada afarteeda jiho sidii uu kala badan tahay afarteeda jiho meel kala badan joognaa waxaanu golaha deegaanka degmada Saylac miisaaniyadii 2022ka la isla qaatay in ay muhiim tahay si loogu wada adeego goobaha kala duwan ee degmada darif ila darif inaan suuragal ahayn inta xariir Saylac laga soo kaloho in shaqo laga qabto degmada dhinaceeda koonfureed isla markaana subaxa dambana dhinaceeda galbeed ama dhinaceeda bari shaqo laga qabto sidaa daraadeed waxaa la isla garanay oo golaha isla qaatay miisaaniyadana ku ansixiyay in xarun muhiim ah oo adeegyadii u dhameystiran yihiin laga dhiso degmada deegaanka Jidhi si habeen dhex kasta oo mar kasta oo degmada socod jiro sida safarada howlgallada nabadgelyo xilliga ay jiraan ee ciidamada iyo laamaha kala duwan ee dawladda markay jiraan kampeynada mataqaanaya shaqooyinka sida talaalada oo kale marka ay jiraan waxaan la raadada la tashiga bulshada ee sanad miisaaniyadkan diyaarinayno kormeerada ama dabagalada iyo marka lagu jiro mataqaanaya xilliyada muhiimka ah ee adeegyada qaranka ee howlgallada waaweyn la wado haddii tahay gurmad iyo horumarin ee daruuri tahay isla martida ee ay yeelanaysay magaalada Jidhi gurigani wuxuu chance fara badan siinaya in shaqooyinkii socday ee faraha badnaa ay u helaan inay sidoodii sii socdaan oo shaqo walba halkay ku socoto xaalada aniga xusuustay markii qaadatay caatay construction way nala socotaa ma aha un dhaqsi nagu baarigna markii ay soo dhameeyeen qandaraas nidaamkiis reer Jidhina marka guriga la dhiso waxaa la idinka rabaa inaad dhiraysaan waxaa la idinka rabaa inaad ilaalisaan inaad ka warhaysaan wuxuu idin soo jiidayaa inaad noqotaan magaalo ka magaalaysan magaalooyinka ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.